Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sareer Maxamed Daahir Barre ayaa soo kormeeray deegaamo ay ka mid yihiin Waridaad, Wiriir iyo Gadhka, waxaana ujeedka safarka isduwaha uu ahaa sidii uu ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee dhanka caafimaadka ee deegaamadaasi. Waxaana uga warbixiyay xaaladaha caafimaad ee deegaamadaasi qaar ka mid ah tiimamka caafimaad ee ka howlgala deegaamadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee SRCS ama bisha cas, waxaanu ka shaqeynaa gobolka Saraar, meelo badan oo maxay ahay toolay, goobo tuulooyin iyo kaamoonka intaba waanu ka shaqeynaa. Waxaanu maxay ahay toolay u shaqeynaa caruurta yaryar, hooyooyinka oo ah caruurta nafaqadoodu hooseyso, caruurta nafaqada dhexe iyo talaalka OBD-ga intaba waanu ka shaqeynaa. Waxaanu maxay ahay toolay shaqeynaynay muddo iminka 3 sano iyo badh ah, bishan baa 3 sano noo dheer. Goobta Waridaad waxa weeyaan waxaanu ka shaqeynaynaa waxa weeyaan TSFP-ga, programka quudinta ama nafaqeynta caruurta, gaar ahaan waxaanu ka shaqeynaynaa caruurta nafaqada dhexe ah. Waxaan ka soconaa HBA, hay'adda caalamiga ee HBA ayaan ka soconaa oo runtii dadaal fiican u gashay sidii caruuraha kor loogu soo kicin lahaa nafaqadoodu hooseyso. Waxay joogaan, waxaan joognaa magaalada Wiriir baan joognaa, meel IDB-yo laga sameeyey weeyaan. Dadkan aan la joogna waa dadkii soo qaxitamay, xooluhu ka dhamaadeen ee abaaraystay. Waxaan jecelahay cid kastoo Soomaaliland inay dadka inay inta yar horta in la caawiyo, si gaar ahaaneedba loo caawiyo. Dadkan waa dadka soo barakacay xoolihii ka dhab. Dhanka kale, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa dhankiisa ka warbixiyay safarkiisa. Waxaan ku booriyay bulshada ku dhaqan gobolka inay ilaaliyaan nadaafadda, maadaama ay ka jirto gobollada bariga Soomaaliland cudurka shoonbiyoodku. Waxaan joognaa maxaan ku dhahdaa magaalada Wiriir, halkaa waxaan ugu nimi IDP iyo tiimamka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Safe Children oo isugu jira daaweynta iyo nafaqadaba. Runtii shaqaadu wanaagsan bay ayay dadkooda u qabanayaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabadeedna anagoo ka jawaabayna maxaan ku idhaahdaa baahida, waxaan usoo dirnay tiimamkan si ay maxaan ku idhaahdaa u daweeyaan dadka. Runtii wayna daweynayaan, wayna ku dhex jiraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan markaa uga faa'iidaysto in xilliyadan uu jiro maxaan ku idhahdaa shubanku, in loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo dhinaca nadaafadda, hadday tahay dhinaca biyaha oo dadki waxay ka cabayaan meelo balliyaa iyo meelo maxaan ku idhahdaa baraaga ah. Markaa biyihii kuwa cabitaanka in layska karkariyo ayaa wanaagsan, nadaafadda guud in laga shaqeeyo, meelaha qashinka layska maxaan ku idhahdaa layska gubo, nadaafadda shaqsigaana in lagu dadaalo. Oo waad ogtiino meelaha deymikay nagu xeeran burco kale, shuban baa ka jira khatar ah oo dad badan ku laayay oo shuban biyood ah. Markaa si aynu taa uga hortagno in wacyigelin. Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Telefishinka Caalamiga, Bulsho TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.